okay haddii aad rabtid inaad isticmaashid aada awoodin $1 iyo wixii ka badan aad awoodin waxaa jirto kaamirooyin 600 ilaa 650 ah kuwaasi oo aad wax ku duuban kartid isla markaana full HD ah ama muuqaal quality-giisa aad u sareeyo ku soo duubi karo. Okay wuxuu door bidaa in uu helo camera raqiis ah isla markaana oo muuqaal ku duuban karo amaba sawirna oo booskeeda ku qaadan karo. Kaamirooyinka waxaa lagu qiimeeyaa waxyaabo la dhaho video resolution ama hadba awoodda quality-ga uu leeyahay muuqaalka ay soo saarayso. Assalaamu calaykum. soo dhawaada saaxiibayaal. waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad wada caafimaad qabtiin. maanta hadduu ilaa yidhaahdo waxaan rabaa inaan idinla wadaago su-aal uu isoo weydiiyey arday ka mid a ardayda kaasi oo ahayd camera noocee ah ama camerada aan gadanayo sidee u doortaa ama maxaan ku doortaa. haddaba intaan muuqaalka u gelin fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo halkan aan ugu soo booqatay ha iloobin inaad janaalka subscribe saartid. haddii aad barta Facebook naga daawanaysidna like saar, follow noo saar, share garee muuqaalka waad mahadsantihiin. haddaba aan guda galo su-aasha ardaygaasi uu soo weydiiyey. laba qayb ayaa u kala qaadi doonaa. mar waxaan ka hadli doonaa kambaniyaasha ay tahay inaad qaadatid haddii aad awoodeeda leedahay. marna waxaan ka hadli doonaa kamerada nooca resolutionkeeda ee la rabo in la isticmaalo. saddex waxaan ka hadli doonaa haddii uu ilaa yidhaahdo dhaqaale ahaan ama tabar ahaan annaga ama dhalinyaradan hadda rabta inay suuqa gasho maxaa u fiican kees u fiican seese macnaha maxaa la jiri uu wax ku xallin karaa. okay aan ku hormaro kambaniga. marka koobaad waxaa kow la fiiriyaa kambaniga aad rabtid inaad wax ka gadatid. okay kambaniyaasha soo saaro kaamirooyinka aad u badan yihiin waxaa ka mid ah kambaniga Sonyda, waxaa ka mid ah kambaniga Canonta, waxaa ka mid ah kambaniga Panasonic, sidoo kalena waxaa ka mid ah kambaniya aad u badan oo soo saara kaamirooyinka ayaa jiro. marka waxaa intaasi marka sii dheer haddii kambani aa ugu xilinaysid horta macnaha maxaa la jiri inaad wax ka gadatid waxaa kow raajix ah amaba la door bidaa kambaniga Sonyda. sababtoo ah waa kambani meesha ay baabuurta ee Toyota ay ka tahay ama shirkadda Toyota ay baabuurta gawaarida ay tahay midda ugu wanaagsan ee soo saarta waxyaabo tayo leh. sidoo kalena kambaniga Sonyga uu ka yahay booskaas uu ka taagan yahay. okay taas waa haddii aad kambani wax ku dooranaysid. okay good. labo kaamirooyinka waxaa lagu qiimeeyaa waxyaabo la dhaho video resolution ama hadba awoodda quality-ga uu leeyahay muuqaalka ay soo saarayso. alright muuqaalka haddaba ay soo saarayso maxay kala tahay? saddex nooc ayaa hadda loo badanya welibana laba ayaa hadda usii badan. okay good. midda koowaad waxaa waaye in muuqaalkaasi kamerada ay duubayso resolutionkeeda HD oo ah 1280 by 720. okay taas waa HD. okay waxaa jirto muuqaal ay kamerada duubayso oo ah full HD oo ah 1920 oo ah balac ama width-ga iyo sidoo kale high-ga oo ah 1080. waxaa kaloo jira sidoo kale 4K ama ultra 4K ayaa jiro oo ayadana sidoo kale resolutionkiisa uu yahay mid aad u fiican. okay saddexdaasi waxaa hadda inta badan la isticmaalaa full HD-ga iyo 4K-ga. kamerada marka waxa aad markaa kasoo tagta kambani ahaanteeda waa inaad ku xilataa kameradan ma full HD ba amaba waa 4K. okay labadaas ayaa horta aad ku xiran kartaa. okay aan u laabano hal mar kambaniga. haddii maxaa la jiray kambaniga aad dooratay uu Sony ahaa inta badan waxaa jiri jiray kambaniyaasha Sonyda waxa ay kaliya ay lahaan jireen muuqaal amaba muuqaalka qaybta duubista bis ay lahaan jirtay. marka hadda waxaa jiro sida Canonta kale in ay soo saareen DSLR ama kaamirooyinkan Canonta camal u samaysan. okay qayb ahaantoodana aad u jaban. okay marka haddii aan hadda aan kuu sheegay kambaniga aad rabtid inaad dooratid sidoo kalena aan kuu sheegay waxa aad ku dooran lahayd oo ah in aad resolution ku dooratid. haddaba qofka halkan joogo asaga muxuu door bidaa? okay wuxuu door bidaa in uu helo camera raqiis ah isla markaana oo muuqaal ku duuban karo amaba sawirna oo booskeeda ku qaadan karo. halka kaamirooyinka hore Sonyda oo
professionalka ah ay keli lahaayeen muuqaal aysan lahayn sawir. inkastoo hadda ay keentay DSLR sida kuwan oo kale in ay soo saartay si ay oola challenge garayso kambaniga Sonyda, ay challenge oola gasho kambaniga Canonta oo labadaba isku ah muuqaal duubis iyo sidoo kalena sawir qaadis. marka laga soo tago kambaniga aad dooratay iyo resolutionka, waxaa sidoo kale adiga aad dooran kartaa camera ka kooban labadaas shay oo labadee waay muuqaal duubis iyo sidoo kale sawir qaadis. marka labadaasna kaamerooyinkan DSLR kala dhahaa ee u badan, Canonta aad ayaa loo isticmaalaa. okay, sidoo kalena kambaniga Sonyga ayadan hadda waa ay keentay oo ay leedahay intan waa laga isticmaalaa kaamerooyinka noocaas oo kale ah oo DSLR ka ah. qiimo ahaantooda kulli way iska dhow yihiin. okay, si saxa kaameradii aan qaadan lahaa. okay, haddii aad kulleyba aad qaadanaysid maxaa la jiray Canon ama aad qaadanaysid ama sidoo kale inaad qaadatid aragtid Canonta, waxaad qaadan kartaa 5D. okay, ma awoodid. okay, wali 5D ku hadda ugu dambeeyay. okay, alright, ma awoodid sooma, waxaa qaadan kartaa kaamerooyinkan 7D. ma awoodid, waxaa qaadan kartaa 90D. 90D waa 4K. sidoo kalena ogow qiimaheeda aad ayuu raqiis u yahay, $1 iyo wax ka yar waay. haddii uu ku xiran yahay lenska 135 uu ku xiran yahay ilaa 1300 1250 meelahaas waan ku ogaa. good, alright, haddii aad taas awoodin waxaa qaadan kartaa 8D. ayadana waa iska agdhow yihiin laakiin waa full HD 8D. okay, haddii aad rabtid inaad isticmaashid aad awoodin $1 iyo wixii ka badan aad awoodin, waxaa jirto kaamerooyin 600 ilaa 650 ah, kuwaasi oo aad wax ku duuban kartid isla markaana full HD ah ama muuqaal quality-giisa aad u sareeyo ku soo duubi karo. oo waxaa kamid ah 750D. laakiin ayada hal cilad ay leedahay oo ah in baterigeeda markaasba uu dhacayo, maadaama bateri yar ay leedahay in isla markiiba baterigaasi uu dhacayo. okay, saas darteed marka waa inaad 2 bateri ilaa 3 bateri qaadataa, laakiin waa ku meel gaari kartaa. muuqaalka muhiimadda waa muuqaalka, qofka maxaa kusoo duubta kuma dhahay ee muuqaal qurux badan ma soo saartay ayuu ku leeyahay. waxaan rajeynayaa marka in ay ka kaaftoontay su-aashii ahayd camera noocee ah ayaan soo gataa. aan ku xasuusiye mar kale subscribe sar janaalka, haddii aad Facebook ka daawanaysidna follow noo dheh, like iyo share raaci. aad u mahadsantihiin. tani kulanti dambe. asalaamu calaykum.